saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa lagu faahfaahiyay dagaal qaatay muddo 4 maalin ah oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay la galeen ururka Al-Shabaab war saxaafadeedka oo aad u dheer ayaa lagu sheegay in 4 maalin kadib la soo afjaray weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab isla markaana khasaare xoogan la gaarsiiyay iyaga oo doonayay inay sii galaan deegaanka ku yaala deegaanka Oromada sidoo kale laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 100 xubnood sidoo kalena ay ka gubeen 13 gaari oo ay wateen waxaa la soo afjaray kooxdi Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka ka soo qaaday aaga Ato ee soo gashay gobolka Afdheer kadib markii ay ciidamada xoogga gaarka ah DDS ay ku hareereeyeen aaga Hulul waxaana la laayay dhammaanba xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Kooxdan Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu iyo damcoodu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya iyaga oo raba inay sii maraan degmada Elkarri oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Shane. Al-Shabaab iyaga oo aan gaarin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen waxaana laga qabtay dhammaanba hub isgaarsiin iyo agabkii ay wateen howlgalka ay ciidamada xoogga gaarka ee DDS ay qaadeen 3 maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab guusha ay gaareen ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo in la soo afjaro howlgalka waxaa qayb libaax leh ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka ah oo garab istaag heerkii u sarreeyay u muujiyay iyaga oo ugu deeqay raashin kala duwan xoolaha nool cabitaano lacag iyo weliba dhiig shubis sidaas darteed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu u mahadcelinayaa shacabka deegaanka oo sidii horeba loogu yaqaanay u garab istaagay ciidamadooda ugu dambayn goluhu waxa uu shacabka la wadaagi doonaa xogaha ku saabsan howlgalka ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedka.